cid kale oo matasha oo dadka deegaanka iyo anagu anagu nahayna ma jiro wax la yiraahdo maamul goboleed la yiraahdo oo maxayahay awdal isteed ma jirto in aanay shahaysan nimankaasi sharciyad ay ku matelayaan dadka deegaanka ay ka soo jeedaan xataa kuwa ay beelahan ku absirsadaan shirka jaraa'id ee aan maanta halkan qabanayna wax anagu ah xilibanadii gobolka awdal gaar ahaan degmooyinka Saylaciye lagu hayo ku matelaya dawladda federaalka ah sida la socotaan maalmaha waxa magaalada Muqdisho ka socday in muxuu aha laba nin oo kala sheeganaya Awdal State iyo Awdal Movement oo wax sharciyadu ay ku dhisan yihiin iyo meel lagu doortay iyo cid ku doorata aanay jirin ay muxuu aha maanta muxuu aha ilaa shalay ay ku wareerinayaan dadka waxaan matalnaa gobolka Awdal gobolka Awdal cidda matasha waa 20-keega xildhibaan ee dawladda federaalka ugu jira gobolka Awdal iyo Selal cid kale oo matasha oo dadka deegaanka iyo anagu nahayna ma jiro waxaa dhawaan Muqdisho iman doona wafdi ka socda dadka deegaanka wadadega ee gobolka Awdal iyo Selal kuwaas iyo dawlad dhexe kala arisan doona sidii muxuu ahaa cadawga ku soo duulaya iyo muxuu ahaa looga hortagi lahaa isla markaana maamulka mise bixi gumaysi adeega ah gacantiisa laga saari lahaa sidaasi darteed waxaan cod dheer ku leenahay uga digeynaa cid walbana in aanay shahaysan nimankaasi sharciyad ay ku matelayaan dadka deegaanka ay ka soo jeedaan xataa kuwa ay beelahan ku absirsadaan ma haystaan kalsoonideeda siyaasi darteed shirka jaraa'id waxaan u qabannay inaan lagu kasoomin in aanan muxuu ahaa dadka soomaaliyeed maskaxdooda la khalkhalin laba nin oo wada socda oo magac wada sheeganaya oo beel keliya ka soo wada jeeda ana dadka soomaaliyeed aanay wareerinin siyaasi darteed waxaan leenahay muxuu ahaa ummadda soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed ba hawo diyaar garoobaan sidii aanu cadowga muxuu ahaa ku soo duulaya dalkayga aan gacan bira iskaga qaban lahayn waxaa jirto gobol ismagacaabay oo yiri waxaan ahay maamul goboleedka Awdal State yiri wax la yiraahdo maamul goboleed la yiraahdo oo maxayahay Awdal State ma jirto sababtoo waxa weeye anagu waxaan ahay xildhibaano federaal ah anagoo ah labada beelo hadda yiraahdo waa wada degannahay labada beelo haddana xildhibaanadoodii iyo wasiiradii waan heshiinay waxaana soo dhaxbooday oo soo dhaxgalay maamul yiraahdo ma gobolka Awdal State la yiraahdo ayaana soo dhaxbooday ayagoo laba dhinac ka kala socdo nin kastaba sheeganaya maamulka gobol state ku sheeganaya Zeylac haddaba waxa weeye waxaan u sheegayaa aniga xildhibaanada iyo dadka beenta dadku u sheegaya ee horboodayo maamulkaas horboodayo waxa la yidhaahdaa maamul ma jirto waxayna sheegayaa kale waxyaalo jira jirto waxaa jiro xildhibaano Soomaaliyeed oo federaal ah oo tagay magaalada la yiraahdo arta sababo oo ka soo qayb galay shirkaas ninka hadda horbooday la leeyahay Bahar wuxuu ahaa raggii saxiixay in badaaseeta maxay ahayd ee Zeylac inay yiraahdaan maalgashin hal loo sameeyo annaga iskala Zeylac Zeylac iskama laha xildhibaanadanadii deegaankooda iyo madaxdooda iyo xildhibaanadooda ka soo baxayna nahay waxaa jirto waagii lixdankii waxaa ka soo bixi jiray laba nin oo beesha la yiraahdo maxay ahayd Ciise ayaa ka soo bixi jiray laba magacoodooda waxa la kala oranayay Xaaji Muuse Axmed Shirwac iyo waxa la oranayay Maxamed Cilmi labadaba waxay ka soo jireen gobolka Awdal marka dadka hadda been abuurka iyo beenta sheegoo dhahay waxaan nahay Awdal State waxa la Awdal State ma jirto beesha Ciise meeshaas ka ah annaga waxaan qabanno iyo waxaan ogolaana la soconayso waxaan u sheegayaa marka madaxda Soomaaliyeed iyo waxaan u sheegay maamul goboleedyada waxaan u sheegayaa ninkii yiraahdo maamulkaas waan taageerayaa ama waa la shiraayaa madaxda tiraahdo waxa waay waan wada anay anaga waa meel ba ka soo wada jeesan in hadaan Ciise nahay lalama shiri karo wax ila Awdal State ma jirto beesha Ciise ayaa iskala Zeylac mana la hadli karo mana waxaan rabaa in ugu daraya ragga saxiixay iyo madax xildhibaanada tagay iyo ninka hadda meesha orday la yiraahdo Bahar warqadda saxiixayna waxay inagu soo dirayaa wasaabida inagu soo dirayaa ee ku tagay Addis Ababa ee la kulmeen Axmed Abid abi maahay magaciisa jinni marka waxa waaye xildhibaanada waxa iga dambeyn doona wasiirada xildhibaana kale iga dambeyn doona waa mahadsan tihiin kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.